dekedda sayla dekedda saylacna maanta way aasan tahayba gebigeed waxa weeyaan in dekeddaa saylac la en la qodo oo deyn loo sameeyo waayo waxa weeyaan xeebta iyo cabacaadkee waxa afka isku haya iyo dekeddii sanad walba waxa aasataa wuu sii socdaa inbayna ceebeed baaba dooyuu soo taagaya oo dekeddii say u yimaadaan doon yar mooyaane ma jirto marka waxaa leeyahay in dekedaha la ballaariyo oo dalka laga ballaariyo in la asqoray in la halkaa la dekedahiiga la ballaariyo oo la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay qolobar dhexdee wax maqlay la asqoray waxoogaaba laga sameeyey laakiin waxa wey dekeda saylac sidii ingiriisii uga tegey ayay weli tahay berigii hore waxaa darooliyey cabdiraxmaan tuur baa darooliyey dekeda maase ciiddu soo gashay markaa meeshaasi way sii baaba'aysaa waxaa loo baahan yahay in lacag loogu daro miisaaniyadda oo loo qoondeeyo miisaaniyadda oo lagu qodo oo bacaadkana laga xido haddii kale bacaadkaas uu socdo waa dee berhi bay noqonaysaa berdogo taasi waa taa dekedaha kale ku lolukaya iyo xiis iyo mayriyo inkastoo kuwaasi natural bay u dhow yihiin baasha dawacaynka waxaa loo baahan yahay deked laga sameeyo kalluumaysi ah iyada saasaan odhanayaa kale waxa weeyaan lacagta somalilan laga qaado dekedda waxa wey shirkad baan sheeday shirkadaasi waxay ku shubtaa maalin walba waxay xawishaa lacagta ka soo baxday waa la xawilaa waxaa lagu xawilaa abudabi war waa in dalka lagu shubo oo bangigeeda soomaali mika bangiga waa leedahay somalilan bangiga waa leedahay in bangiyada somalilan lagu shubo oo had iyo goor lala socdo xisaabtu waxay tahay mana aragno weli wax ka soo baxda berigii udur waxaa dekeddu way taageeri jirtay oo waxa miisaaniyadda way kabi jirtay $2 million ayay sanad dowla ku kabi jirtay imika ma jirto sidii uu xisbiga kulmiya u yimid waa laga saaray dowlada madaxweynihii hore maxamed siraayo waa laga saaray oo miisaaniyadda is aqbala iyadiibaa kabniin loo sameynaya waa dhukii laga doonayay dhaqaalaha inuu ka soo baxo dalka ay kor ay u qaado haddii iyadii ay baahato de waa mushkilad xeerkana waxa weeye 3 xeer sida cabdiraxmaan sheegay way kala horreeyeen berigii dhoweyda xeerka aagga ganacsiga ka caadin waxaa war horta ha lagu horreysiiyo xeerka dekedaha kolon shil guddoonkaa diido wuu ina marsiiyey marka waxa weyaan dee in siday u kala horreeyaan ay u kala nidaamsan yihiin in loo gala weeye waayo waxa weyaan xeerkii dee umushil ilmihii baa umushii laga soo reeyey ilmahaa baahan mise umushaa baahan ilmahaa u baahan umusha marka haddii aynu sii aynu baahnayn aynu meesha ka saarno aynu ilmihii soo qaadano dee baahyada way jirtaa imika dekedda guddidii loo sameyn lahaa waxa weeyaan aagga ka caadin xeerkanay la socdaan oo ka dambeeyey marka waxa weyaan intaasina dee laga waato wasa koloo shigdoog sid u hagayo in uu si fiican u hago oo la-een aan xeerka la kala horreysiin xeerka ku lamaan waa in xeerka weyn horta la-een la ansixiyo marka waxa weyaan lacagaheennana waa in lagu shubo dalka waa in lagu shubo waa in la ogaado maalin walba waxa ka soo baxaya miisaaniyadda weli kumaynaan arag miisaaniyaddeenna wax ka soo gala dekedaa mayna arag waana maalaheedii lafdhabartii dhaqaalaha ee dalka weyn waana ka baxay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.